waxaanu in waxa farxad ah in 7 maalmood kadib 12 saxafi oo ka mid ah 15 saxafi ee la xiray 7 hore maanta xurriyadooda dib u heleen kadib dadaal badan oo ay sameeyeen dad kala duwan oo ay u mudan yihiin ragii garab taagnaayay hawshan naga qayb qaatay xildhibaanada saaxiibadaya ee ay kala ah xirsi xildhibaan xirsi cabdillaahi xildhibaan cabdillaahi gamca dheere iyo xildhibaan cabdikariin waxa iyaguna in ammaan mudan hay-adaha garsoorka oo iyaguna saaka soo xalaaliyay sii deynta saxafiintan waxaan iyagana u mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka waxa kale waan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay oo akhyaara oo rag iyo dumarba leh oo muddada aan habeenna naga rawixin saacadna naga tegeyn ee nagala shaqaynaya sidaa saxafiintaasi xorriyadooda dib ugu helilaayeen waxa iyadana aanu ka xunnay oo aanu jeclayn inay maanta iyaguna soo raacaan 3 saxafi oo reer Soomaaliland ah oo iyaguna naga hadhay maanta xabsiga oo kala maxamed cabdi sheekh oo ah maamuluhii agaasimihii m t v iyo cabdi jibaar iyo cabdiraxmaan oo ka kala tirsan in hon cabl t v iyo gobonnimo t v waanu jeclayn saaxiibadayo inay sidaan u faraxsanay maanta nala farxaan laakiin insha allahu tacaala way naga soo doobixi doonaan waxaana iyagana ballan qaadanaa in iyagana sidii 12 soo baxay aynu ugu soconnay aanu iyagana ugu socon doono waanay soo bixi doonaan in waxaanu dalbananaa aanu cid kasta ku ixtiraamana waxaa maanta guul ah oo arrin lagu farxa ah in 15 saxaafi ee maalintii dhaweyd dhacdadii jeelka lagu xidhay 12 ka mid ah ay maanta xorriyadoodu heleen oo ay bannaanka joogaan insha allahna aanu rajaynayno 3 ee naga hadhay in dadaalkii iyo mid lamid a aynu ku bixin doonno in saaxiibadeenna ay noo soo baxaan waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanadii shalay aynu dooranay ee 8 bilood ka hor aynu ololahooda ku jirnay ee aynu wararkooda tebinaynay in maanta ay kaalin la xaadle ka qaataan sii deynta iyo u dagaalamidda iyo u halgamidda sidii aad dib ugu soo bixi lahayn saxafiyiintaasi oo aanay wax kale ka ahayn laakiin ay ka tahay inay accountable u yihiin bulshadooda ay saxaafadduna ka mid tahay aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaan Rambo iyo xildhibaan Xirsi Cabdillaahi iyo Cabdillaahi Gacma Dheere iyo ciddii kale kala qayb gashay waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadaalkii dheeraa iyo hay-adihii faraha badnaa ee ay mareen oo aan soolje keli ku noqonin ee aanu helnay garab weyn oo runtiina garab dhaqaaqay meel walba nala galay loobi fara badan sameeyey nahor kacay meel kasta oo aanu gelaynana nala socday waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland hay-adaheenna aynu dooranayno ee baarlamaanka iyo ay ka mid yihiin iyo madaxtooyaduba waxaa ka muuqata in la xisaabtankii iyo doorashada ay ku soo baxeen iyo bulshadii soo dooratay ay u yihiin accountable oo ay ogol yihiin inay la hadlaan oo ay la xisaabtamaan oo ay hor fadhiistaan oo la arki karo taasina waa ta ka duwaysa in cid aan kursiga ku iman doorasho aan la hor fadhiistan karin ay taa kaga duwan yihiin marka runtii maanta annaga karsooljahaan waxaa farxad noo ah in 12 saxafi ay dibadda u soo baxaan waxaana rajaynaynaa oo dadaalkii ku baxay iyo tacabkii galay mid leeg aanu gelinaynaa 3 walaalaheena ay naga hadhay maxamed cabdi sheekh oo ah aasaasihii m m t v iyo cabdi jibaar oo hon cabl ka shaqeeya iyo cabdiraxmaan oo gobonimo ka shaqeynayay iyagana runtii aynaa halkaa kaga haydhinin maadaama oo cidda aynu la hadlayna ay tahay mas-uuliyiinteenni iyo dadkii aynu dooranay iyagana dadaalkii iyo mid lamida ayaynu ku bixin doonaa innagana ka warbaahin ahaan innaga sooljahaan iyo ka warbaahin ahaan in aynu wax isnidhaahna waa mid lama huraana oo aynu isguubaabino taana waynu isaga imanaynaa in innaguna aynu ilaalino professionalismkiina aynu ilaalino in waxyaabaha qaar oo ay noo diidayaan shuruucduna aynu ka fogaano oo inaanu waddankeenna ay noqono muwaadiniin waxyaabaha qaar ay ka reeban tahay inay ka tebiyaan marka runtii waynu isu iman doonaa sii kulamadii aynu isugu iman jirnay baynu isugu imanaynaa waxaase maanta farxad noo ah oon mar kale ku celinayaa inaanay soolje keli ku noqonin ee ay heshay garab weyn oo runtii meel walba loobiga nagala waday waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidamada booliska iyo taliyaha laanta c i d-da oo runtii wax kasta tallaabo kasta oo nabadaasi intii meesha ay ku jireen ay ka cawdaan aan markaan ula tegno isla markaaba la dhammaynayay oo markuu nidhaahno qofkaasa cabasho xanuun ama wax dareen qaba markiiba lala soo hadlayay oo lalahaa hawshaa waa in la qabtaa marka runtii iyaguna dadaal weyn bay muujiyeen waynu u mahad celinaynaa sidii quruxda badan lahayd ay idiin hayeen maanta
ما توا نو فرحات إن ورياشي حنا حريد دي وهلين الحمد لله إله سكيدو حنا قوم هذنا غينا مدحينا جمهورية الصومال لان تليها عيدا كا ونجا قبلة إرجيدي أنا ولا تجني نجا قبلة أضي نمضي يو لحد حدين تي أنا ولا تجني الحمد لله رنتي صحافة ما أنت هلكن شوكتا أنت حنا دي أنت كلبا دل كم وحويهين هالبولة وضدك دل كم وشيا خلاص كنا ودعاء نبي عليه الصلاة والسلام وحوري ضدك أورنا ويا خلدمان ضدك خلدمان أو حوقف يعني كو خلت كو ذاك صار نقطة قرن كان وامد ميل بين وده شوقنا رنتي ما تال كان وحن صحافة الله يا هون أي نسكيل علينا ضدك هنا سود حقل يا ضدك عدو جاي نوع أي نقول حد دومنا يا هذا صحافة كل حد دومتان يا هذا ضدك حصانة ده هي بكل حد دومتان با ضدك هسوي عدو دلك هنا رنتي خلاف كده حدينا وحوقف يعين إنه ده حدينا كحل إنه إنه ندي بدها قارسينه إنه إنه هو هكل بعد ولا ترى إنه هروه بلو حاجة تويتر كي يقرا عن ذلك أشكتي حوالي نوتر ما يسوع ذلك إنه هل كان كوسو قاري دلقات ذلك إنه هل كان وح كوسو قاري إنه إنه جو وح يدعى إنه إنه كهوس وينه لكن إنه وين دلقات إنه لمانتين لحش على نسك قبنا لمانتين لحش على نسك قبنا صدح الصحفية حرنا إلى هيدا إنك يدوان ويهلي دونا حريه دودا سمع الله هنا ولا تو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.